السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيرت إذا هود النجلس وعطاي كسور دوا ذا ورك تلفيشك قرن كسومالي لان هذا هنو قله أيدي كي مادا استوديو قد حي تلفيشك قرن كسومالي لان وكل يوم قال ذا هرقيسا وحنا ورك نود ديارو يد لسوع تسينية أنا جوردوان عيديد إسماعيل كيذا قد بدأ إذا ورك نود دوا كرونا وحكم ذا مدن ياشا أقل كقولها جورت ذا سومالي لان يا فردي جودي ما أنت دوت بلارن كي يشي سياسة أرمها جودها إسومالي لان يسدي له رمرين لها wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa munaasabad martiqaad u sameeyay safiirka dhawaan dawladda Djibouti u soo magacowday dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee u fadhiyi doona wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Professor Faarax Ilmi Maxamuud Geedoole ayaa soo gabagabeeyay kulan dib u habeyn ballaaran lagu sameeyay manhajka waxbarashada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland oo weheliyay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa toobar u furay qayb ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo lagu toobarayo ku shaqeynta mihnada saxaafadda Daawud Al-Kuwasi waa qodobada ugu roon ee warkan aan idin ku hayno imikii haatan ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan mudaneyaasha aqalka golaha guurtida dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa fadhigoodii maanta dood ballaaran ka yeeshay siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliland iyo sidii loo horumarin lahaa waxa fadhigan ay yeesheen mudaneyaasha aqalka golaha guurtidu ka qayb galay wariyahayga Saciid Cabdullaahi Xasan waxaanu ka diyaariyay warbixintan fadhiga golaha guurtida Soomaaliland oo gudoominaya gudoomiye ku xigeenka kooxda golaha guurtida Soomaaliland mudane Saciid Jaamac Cali oo ku heelinaya gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha guurtida mudane Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ayaa fadhigaynaa golaha guurtida waxay dood adag ka yeesheen siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliland doodan xildhibaanada ka qayb qaadanaya oo kala xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho iyo xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilka Cafe xildhibaan Deeg ayaa si weyn uga hadlay siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliland iyagoo ka hadlay waxay yidhaahdeen dhawaanaha waxaynu maqlaynay midow Yurub baa muddo intii guurtida ka baxay oo aad loo buunbuuninayo waxaan doonayaa mudanayaal inaad fahantaan horta midowga Yurub waa 82 dowladood 82 dowladood waxa wax bixiyaa waa 6 lixdii dowladood ee wax bixin jiray ee Ingiriiska Mareykanka Jarmalka Denmark Norway iyo Sweden intay lacagtii jawaab ku soo qaadeen 6 milyan oo dollar bay miisaaniyadda dawladda ku dareen niman ka mid ah oo Yurub la yiraahdo ee shaqo beelay ee wixii loo soo dhiibi jiray adduunka wixii wax bixin jiray intay soo qaadeen ay dawladdu u keeneen waxay marmarsiiyay ka dhiganayeen go'aankii guurtida ayay diidan yihiin baa suuqa iyo jaraa'idka iyo mucaaradka faafinayeen war xaqiiqda ka togna wey anigu si gaar ah waxaan farta ugu fiiqaynaa war qarankan aan kala saaro oo aynu wixii ummadan sumcadeeda iyo karaamadeeda dhaawacaya yaynaan ka dhigin in caalamkana yaynaan u gudbino intaynu shaashadaha soo fadhiisano yaynaan qarankan noloshiisa iyo mustaqbalkiisa ku ciyaarin oo waxaa sakaara ka biiqsan haddaynu buunbuunino maalin kasta dhibaatada adduunyada meel walba dilku ka dhaca sababtanaas cid un baa yeelata laakiin ma aha in laga dhigo dee dal la burburiyey oo ciidamadiisii burbureen oo yayna waxa la yeeshay shacabkana yaan lagu buunbuunin qadar baa dhaca wixii ilaahay dilayaa way dhimanayaan marka waxaan anigu odhan lahaa dee wixii ajnabiya dalkeenna soo gelayay dhibaatay nagu haya
ده هلاقة تحديره الشعب يا دولة بجمعها على إسقابصدوه هلاقة وضع شقيه ده هنا لوجوده ودل كشرع wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa munaasabad martiqaad u sameeyay safiirka cusub ee dhawaan dawladda Djibouti u soo magacowday inuu u fadhiyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland sida uu warka noogu eegayo wariye jaamacadan munaasabadan qada sharafta ah soo agaasintii wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland waxa ka soo qayb galay wasiirro wasiir ku xigeeno iyo safiirro ugu horeyntina waxa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland mudane Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu ka sheekay xidhiidhka qotada dheer ee u dhaxeeya labada dowladood iyo sida uu sii kobcayo sidoo kalena waxa uu wasiirku sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay ku hawlan tahay sidii dowladaha caalamku safiirro matala dowladahooda ay ugu soo dirsan lahaayeen Soomaaliland وأكتينو مدحوينهن أحمد محمد محمود سيرانيو إيه مدحوين ياسي كوريبا إنتي أي جمهورية الصومالي لأن ترتي أردن وحاين تدالو قترنا إن أي ودمضا دونيدو أي جمهورية الصومالي لأن وكي لو صدرتان أو أي أقون صدان وحاين تدالو قترنا إن حديرك عالمي دونيدو aynu kamid noqdo beesha caalamka kamid noqono sida UN ka iyo golayaasha kale fagaarayaasha kulmiya iyo urrada caalamiga ah ee kulmiya dunida waxaan markaa ugu horeeyay ugu mahadnaqaya dawladda Ethiopia oo ah dalkii ugu horeeyay ee jamhuuriyadda Soomaaliland wakiil u soo dirata maanta waxaan u mahadnaqaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta wakiil u soo diray jamhuuriyadda Soomaaliland oo kami garab fadhiyo yahay oo ahaana madaxweyneena Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo maalintii xilka loo dhaariyay meeshii ugu horeysay iyo dalkii ugu horeeyay ee ugu baxay wuxuu ahaa Djibouti isaguna wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay Siinaayo roog u dhigaba inuu madaxweyneena أحمد محمد محمود سيراني كو قوليستو إنه لبدا دل سفير وسفارة دي سويدار سدان وحي لبدا دحمين باو تاي قول وحي لبدا الشعبي باو تاي قول وحي دمان تاني نو تاي تاريخ وينو سودا وينينا مدحمين قيلي لبدا سفير وحنو كلا دردار منا إنه كشقيان باهيدا بدن او تالا احرير كلبدا ودن كدحيا midka ganacsi midka dhaqan midka dhalasho iyo midka dhuleedba iyo ka siyaasadeed bay inay si wanaajiyaan baanu ayaan soo dhaweynayna wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo tignoolajiyada Cali Xaamud Jibriil iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Bashiir Cabdi Xariir ayaa iyaguna munaasabadaasi ka soo jeediyay hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira oo ay ku soo dhaweynayaan safiirka cusub meel kasta iyo in kasta dalka waxa suuntay taas waxay ka turjumaysaa jacaylka iyo walaalnimada labada dal ee Djibouti iyo Soomaaliland inay isku dad isku diin isku etnik ay hal qolo wada yihiin casuumadani wax weyn casuumad qaali ah oo aan ku soo dhaweynay waa lehni Djibouti safiirka inoo soo magacaabeen oo sida ka muuqata taariikh nololeedkiisa ka muuqata ama khibradiisa ka muuqata gudoomiyaha kuxigeenka baarlamaanka afay gudoomiyaha madaxii baarlamaanka ee xagga arrimaha siyaasadda wuxuu soo maray xilal aad iyo aad waaweyn ayuu jamhuuriyadda Djibouti ka soo qabtay safiirka maanta la inoo soo magacaabay safiirka Soomaaliland ee waddanka Djibouti ayaa isna munaasabadaasi ka hadlay waxaanu sheegay in xiriirka labada dowladood uu marayo heerkiisii ugu sarreeyay safiirka cusub ee dowladda Djibouti u soo magacowday Soomaaliland mudane Xuseen Cumar Kawaaleye ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyay muddadii uu dalka ku sugnaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Professor Faarax Cilmi Maxamuud Geedule ayaa soo gabagabeeyay kulan dib u habeyn ballaaran lagu sameeyay isla markaana lagu horumarinayay manhajka waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland kulan howleedkan ballaaran oo isugu yimaadeen khubarada iyo aqoonyahanka Soomaaliland wax ka dhiga jaamacadaha iyo dugsiyada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale khubaro caalami ah oo ka socda African Educational Trust ayaa waxa dib u eegis iyo horumarin ballaaran lagu sameeyay manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay yeelan doonto
oo markii saddexaad la bedelay ugu horeen madashaasi waxa faafayeen ka bixiyay macluumaad lagu soo ururiyay manhajkan cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo talent sare lagu sameeyay ahmed oo ka tirsan saraakiisha african educational trust waxaanu tilmaamay in ahmiyad ballaaran ay siinayaan in manhajkan uu noqdo mid ka duwanaada manhajyadii hore isla markaasina soo saara arday tayo leh waxaa isna ka waramay xiriirka hay'adaha caalamiga ah iyo wasaaradda waxbarashada iyo talinta sare iyo doorkii wasaaraddu ay ku lahayd manhajkan iyo dib u habaynta ballaaran ee lagu sameeyay xasan mbc oo ah sarkaalka ugu sareeya AET waxaanu tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo talinta sare ay ahmiyad gaar ah siisay manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashada maanta dhusii ila aad baan u faraxsanahay waayo haween soo wadnay muddo 4 maalmood ah ayaa soo gabagabowday 4 maalmood waxaan ka marqaatay ragii meeshan isku yimid dadaalka idinka muuqday iyo saa u shaqeynayseen inaad tihiin niman waddankoodu wuxuu qabanaya caruurtoodu wuxuu qoraya oo runtii ma taqaanaa ee waajibkoodii ka soo baxay baad u muuqateen dadka waxaan iska leeyahay waa idinka annagu waa taban taabineyna haddaanu hayda 18 hayna runtii wasaaradda ka mid baan nahay sida xafiiskaygu ku dhow yahay ayaa runtii annagana qalbigaydu ku dhow yahay oo wada shaqeyn waxay naga dhaxaysa muddo soo socotay hadda muddaas 18 sano ka yareyn kolba waxaanu tarnaa wasaaradda wuxuun baanu keenaa waxa kale iyaguna madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah khubarada barnaamijkan ka qayb qaadanayay oo tilmaamay macluumaad fara badan oo ay soo ururiyeen intii ay ku guda jireen dib u habaynta manhajka gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo talinta sare Professor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole ayaa u mahadnaqay dhammaan ba ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan iyo cid kastoo ka qayb qaadatay sidii barnaamijkan uu hirgeli lahaa isagoo tilmaamay wasaaradahan ay ku dadaalayaan in tayadu ay noqoto ahmiyadda koowaad ee wasaaradda waxbarashada iyo talinta sare wasiirka arrimaha siyaasadda kala ka hadlay waxa uu yidhi waxa weeye hawshii waa bilow oo waxyaabaha yare ka dhindhiman manhajkan isku xidhkiisa ka secondary-ga iyo ka primary-ga ama ka dugsiyada hoose dhexe ka sare inay isku xidhmaano maadada halkan laga qaadanaya iyagoo developed ama horumarin ba xagga secondary-ga laga qaata wuxuu wasi spiral oo kala ayay maadaduhu socdaan in harmonization laga dhex sameeyo labada kuwa hoose dhexe iyo kuwa secondary-ga xoogaagaas ay noo hadhay khubaro kale ayaa loo gudbin doonaa iyaguna wixii ay ra'yi ku darayaan ayaa la eegi shaqo fiican baad qabateen warbixinta laysiiyey aad iyo aad ayaa moogtahay mahadnaq laga mahadnaqay hawshaad qabateen ilaahay baana inaga jasaysiin waxaan inaan u diyaar garowno haddaan lacag weyna buugteena sidaynu qoran lahayn waa inaan u diyaar garoono waa ubadkeennii inaan moogtahay tabaruc wax ugu qorno wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dalka jamhuuriyadda somaliland ayaa caasimadda hargeysa ku qabatay tartan dhinaca orodada ah oo ay ku tartamayaan ciyaartooy ka kala socda gobollada dalka jamhuuriyadda somaliland uu ka kooban yahay tartankaas oo ahaa tartan 10 kilomitir ah ay ku tartamayeen ciyaartooyadaasi maxamed xato ayaa noo haya warkaasi orodkan ay ka qayb qaadanayeen tiro ku dhow 300 oo orodyahan waxaana uu ka dhacayaa galabnimada shalay galbeedka magaalada Hargeysa gaar ahaan wadada u dhaxaysa magaalada Hargeysa iyo Gabiley tartankan orodka ah ayaa ka soo bilaabmay halka uu hadda yahay kontroolka Hargeysa ilaa beerta qoryada ee bartamaha magaalada Hargeysa waxaana tartankan orodka ah kaalinta koowaad ka galay Cabdi Casiis Cabdullaahi Geelle oo ka mid ah orodyahanada gobolka Awdal kaalinta labaadna waxaa galay Xariir Yuusuf Qarab oo ka mid ah orodyahanada gobolka Marooda Jeexe kaalinta saddexaadna galay Cabdullaahi Cabdi Saciid oo kamid ah orodyahanada gobolka Awdal halka kaalinta afraad uu galay Maxamuud Ibraahim Muumin oo kamid ah orodyahanada gobolka Gabiley gabagabada tartankani waxaa beerta xurriyada kula hadlay warbaahinta wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska Axmed Cabdi Kaahin oo tilmaamay muhiimada tartankani leeyahay sanad degmadi gobolkii ila heer suulayna wadaadaha marka waxa la rabaa in tartankaas jaysan daa la bixinayo in ninkaas ninka kale ku qaydin laa dadka wadan seen rag baa agooga 10 milyan ku qaaba gaashada ma qoro kaga baa waa arsay detaal leh dilo doonayaa waa taa agii inay sagadin ku jirtaa haddii xafiiskaaga geeyseen iyo haddii saarad geeyseen ma taa lacagii ka baaro
أقسمها كودة وسارة داسي محمد حسين ربعي يقود دوميا حرير كعيارها فضو دي سومال لان مصطفى علي نور أيا يقونا إسكاد بمرايا سبب تطرطا كان يوقبتين يقو إفتيمي فإذا دا ترتمضى نوعان أوكلا أهي أي ليهين مارو كستو اللا قطورت كان أوكلا وين مقبال نشغل عين كان وحين قلسا ديثي قلق عصب تردر عصب بين قلسا وايا وحين حسوسين إسا إنا دلن يرد أنه أما عرورت أنه أي وحوية تانت كيهين عيار فاركدين وعالم كاللقو دوقي هاي أرنت أنه وارن ديثي قلنا وارن كسار إسا ماشي دباتوين كي يفرد يقل كسار إسا إن شاء الله وانو تشوكتين دونا وحانو كده دالينا إلي تدخل كوالا قيب قاطان المتقان أغمو الرأي ترتن كانية ترتن بضان وقلا نصوتنا وهو هو ريمت كلام يقصونه ترتك يدمون قصونه يترتك يسقول هذا يكيد شيء سر يكيد شام هذا هو إنت هو نصوتنا وعلى إنت هنا لقى قريب دلو والله هم مشغولين متقنا أوردادا عالم هو يس كافريكا هو هم مهم سن وتعالى تينون هاي gabagabadiina waxa halkaasii heli lagu gudoonsiyay abaalmarino 17kii orodyahan ee 17ka kaalmood ee ugu horeeya ka galay tartankan orodka ah wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Murugo Shukri Xariir Ismaaciil oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cilmi Aadan Ilkacse ayaa tababar u furay qaybo kamid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo qaadanaya toobar la xiriira dhinaca mihnada saxaafadda Maxamed Fuusi Maxamed ayaa warka inoo diyaariyay toobarkani waxa furay wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Murwo Shukri Xariir Ismaaciil waxay sheegtay in toobarkani yahay mid lagu toobarayo toobarayaal noqon doona macallimiin toobar siin doona shaqaalaha kale ee wasaaradda warfaafinta toobarkana waxa uu socon doonaa muddo shan cisha waxa kale oo wasiir ku xigeenka uu mahadnaqday hay'adda dhaayo toobarkani bixinaysa hadaladeedina waxa ka mid ahaa qofka suxufiga marka uu barnaamijka sameeyo amma waraysiga qaadayo waxa la doonayaa in dadweynaha ogaado dareenkooda waxa dadku doonayaan waxa u baahan yihiin su'aasha doonayaan laga qanciyo tay doonayaan in looga jawaabo tayaga wax taraysa wax barasho ku hoggaaminaysa caafimaad ku hoggaaminaysa maxaa ku dhay nabadgelyo ku hoggaaminaysa dhaqanka ku hoggaaminaysa wax soo saar ku hoggaaminaysa isdhexgalka bulshada ku hoggaaminaysa ayaa la doonayaa suxufigu inuu soo saaro oo tababarkan uu noqon lahaa tababar sanad qaata sanado si macallimiin wax gudbisa oo dadka wax bartaa uga soo baxaan ayaa muddada yar ee shanta cisha ah la doonayaa in maxaa ku dhahdaa in laydu ku deeqsiiyo meelaha ugu muhiimsan ee obacda u noqon kara arinta aydu halkan fadhidaan ee wax soo saarka warbaahinta agasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta maxamed aadan cilmi ayaa dhankiisa ka waramay muhiimadda toobarkani u leeyahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta in toobar caynkan oo kale oo heer caalami ah ay ku qaadatay inay helaan muddo badan si ay u helaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta waxa tihiin in laga soo xulay shaqaalihii wasaaradda oo la rabay inay sii tababartaan taasina waxay noqonaysaa sumcad wanaagsan oo ah inay wixii aad barateen hadhow tirada ku sii tababartaan aad iyo aad baan mar labaad maslaxad baan idinku mahadnaqayaa Cabdicasiis iyo Johana labadaba waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin muxuu ahaa kaalinta fiican aad ku leedihiin iyaguna waxaa si wada jir halkan uga hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta Axmed Ciro agaasimaha farsamada Axmed Saleeban Weyne maamulaha idaacadda Radio Wargeysa Maxamed Saciid Maxamed iyagoo sheegay in shaqaalahan toobarka qaadanaya ay yihiin 10 qof oo ay u soo xuleen inay noqdaan kuwa marka ay toobarkani qaataan iyagu dib u toobaro shaqaalaha kale ee wasaaradda warfaafinta sarkaalka socda hay'adda dhaay Cabdicasiis Maxamed Jaamac iyo macallimada toobarkani bixinaysa Janet ayaa iyaguna ka hadlay toobarkani iyo weliba muhiimadda uu leeyahay shaqaalaha weynaha wasaaradda warfaafinta iyo inuu yahay shaqada ay ku shaqeeyaan ee mihnada saxaafadda waxa kale oo ay ka warameen wada shaqeynta ka dhaxaysa hay'adda dhaay iyo wasaaradda warfaafinta wasiir ku xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee jamhuuriyadda Soomaaliya Yuusuf Ismaan Garas ayaa xariga ka jaray xarun bixinaysa adeegyada dhinaca ciyaaraha oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska Soomaaliland ay ka hirgelisay caasimada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa Maxamed Ismaaciil Cabdi Xato ayaa warka inuu eegaya
وسير كحجينك وسارد دلنا يرد عيارها يد الحيس كيوسف عثمان جرس يا فريا حرون تعيارها وينك وديبوها بين اللجوس ميي تاسيو اللجوس وكردي قيب تشدس كجبدها وسير كحجينك دلنا يرد عيارها يوسف عثمان جرس وفريا حرون تني أيها الكاسي كتشدي كلمة كوبن أو كسابسن مهمة دا يا حرون تني كفر دلوا بس كتير يو نذكر قيب تدمر كاي سوكسو رمتي وسارد هان وحامو diyaarun ahay inaanu inta awooda qaranku yahayba inaanu ka qayb galno sidii ciyaaraha iyo dalxiiska iyo arrimaha dhalinyarta ku kor ugu qaadida wasiir ku xigeenka cadaaladda iyo garsoorka Cabdirashiid Xuseen Cabdalla Gargaar ayaa isaguna halkaas ka hadlay wasaaradda arrimaha dhalinyarada iyo sportiga iyo dadkii ka geystay soo koro qaadista sportiga iyo dib u habaynta naadiga المواسيدة تبروشي يسوى حالان كتري قول رجل سبورت كلابين سبورت ورجل قول إما أنت عايلو في الروح كالقايم قادرنا كوبادي كوليغا إينا دي دمرو سبورتين سبتياني يادران ووفر عسلامنا سولوينيكا وحيدو نشر حادا يكبح سيحرون تاني يفايدة دا اي كردح لدونان قبلوه قدوميها أورو كسوكسا خطرك ليلو أو قعان تاكو حيسا حرون تان تاسو نغمي عدعيني نوسارد oo gacan weyn ka geysatay sidii xarunta meeru loogu habo loogu hagaajin lahaa gabdhaha iyo jibiski iyo jiinki oo dadkiinu inay rag oo kaliya ay maartay heraan fursadaas laakiin maanta halkan ay noo soo dhigeen wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska iyo in bulshada kala duwan qaybteeda ay ganacsatada oo naga caawisay inay meesha noo soo dhigaan waxyaalihii aan u baahnayn dumarku u baahnaayeen wararka hadda soo gaaraya xarunta warqabadka telefishanka qaranka Soomaaliland waxa ku jira wafdi ballaaran oo ka socday imaaraadka carabta ayaa maanta soo gaaray deegaanada gobolka Gabiley wafdigaas oo orkacay safiirka Soomaaliland u fadhiya imaaraadka carabta mudane Baasha Cawl isla markaasina ay si diiran u soo dhaweeyeen maamulka gobolka Gabiley oo orkacayo barasaabka gobolka Gabiley Amiin Cumar Cabdi iyo maayirka magaalada Gabiley بدر صاحب کو گوبل کے قبیلہ مصطفی عبد عیسی متفشین ہے یہ مائر کا مغالدہ قبیلہ امین عمر عبدی تریا قیبت پولیس کے قبیلے یہ مسؤولین کلے وفتی کا سو سیدو کلے ای ویلین مسؤولین کمیدین سعید عبدی گبوبے وانا الکاسی بو کورین لا سو انڈینٹیے ددکا کو ڈھکن دیگانہ دکل دوون ہے ابارو سامیین kuwaasoo laga dhageysto warbixin ku saleysan dhibaatada abaarta laba jirsatay soo gaarsiisay dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanadaasi waxaynu aragnay ma dibadeedna waa tuhara tani ilaahayna de sidii ilaahay uun baana waxinoo haya dad kulli shimna inda Allah khayr.